السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوضيال صاحب الملو البوذة الدنيا ذاك جوكتان كل سوى دواده مركلة برنامج سكيني بوغي فايضو وحلية دانو كالات كداواتان بلا تي <applause> inta badan waxaan isku daynaa inaan idiin soo qaadno buugaagta aan isleenahay markaasi waxtar ayay u leeyihiin daawadayaashooda oo aan idiin soo koobno waxaan aada idinkaga rajaynaynaa inaad buuggaasi dib u raadisaan islamarkaana isagoo dhan oo dhammaystiran aada wada akhrisataan waxaa la yihaahdaa maskaxda bini aadamku waxyaabaha almiitada u ah ama nafaqada u noqon kara ee quudin kara waxaa kamida akhrinta buugaagta waana midda aan marwalba idinku dhiiragelinayno akhyaaray buugga aan maanta idiin hayno waxaa la yiraahdaa ama aan idiin soo koobayno waxaa lagu magacaabaa hibada keligeed kuguma fila th tnn waxaa qoray qoraaga reer maraykan ee lagu magacaabo ojonce maxwell kitaabkani ama buuggani waxa uu soo bandhigayaa islamarkaana nuxurkiisa uu yahay waxaa loo yaqaano kobcinta garaadka dadka iyo sidii soro loogu qaadi lahaa aqoontooda loo dardargelin lahaa hibadooda isla markaana loogu sheegi lahaa in hibada kaliya aysan anfacaynin eay tahay in waxyaabo kalinta uu ku daro ninkan lagu magacaabo johnc maxiwell waa mid kamid a qorayaasha dhinaca hogaaminta wax aada oga qaro kuwooda ugu caansan ayaa waliba lagu tilmaami karaa waxa uu dhashay sanadkii kun sagaal boqol afartan iyo todobadii waxa uuna ku dhashay stateka loo yaqaan mishigan ee ku yaala wadankaasi maraykanka kabacdii halkaasi ayuu jaamacad la yirahda maraykanka koonfret uu ka qaatay darajada masterka kun sagaal boqol toddobaatan iyo labadii isagoo markii dambeyntana jaamacadda gorgia ka qaatay shahaadada b h d-ga waa mid kamid a dadka aadka loo jecel yahay ee wax ka qora fanka hogaaminta sidaa daraadeed dad badan ayaa waxa ay soo xigtaan isla markaana ay raaraadiyaan bugaagta asaga uu leeyahay iyo howlaha uu qabtay si ay naftooda ugu horumariyaan oo markaasi ay aaminsan yihiin in ay wax badan halkaasi ka jiraan haddaba buuga maanta waxa una leeyahay inaad taalanti leedahay ama hibo aad leedahay ama mawhuub aad tahay keliya kuguma filla hadii aadan haddii aysan jirin dhowr waxyaabood oo ay tahay inaad hibadaasi ku kabto هبان ليه كليا كومسو عنيس أما تالنتي عن ليا كليا كلجت كومسو عنيس أمرك حدو بعنتي ليا وحيابك أنت أو كابتن كون قنايا أو أي تهي إن القبتيد وحاو نسينا يا إلا يا مرك في رشيد لبيه طبعا أما سدح يه طبعا وحيابات أو أن ليا هاي وحدو بعنتي هاي إن أذهب هذا هذا كوكبته شهر مركعة وبنانك وسويستاجو وحيابك كوبات ama arinta koobaad ee ay tahay hibadaadii inaad ku kabto waxaweeyaan wax loo yaqaano kalsoonida isku kalsoonaanta ama self seffisienciga wax layidhaahdo waxay ka dhigan tahay micnaheeda in aad taqaanid xuduudda aad leedahay sidoo kalentana in aad kala saari kartid sida horey gaandi uu u yidhi waxa aad samayn karto iyo waxa ay tahay inaad samaysid si aad u xaliso mashaakilaadka caalamka ama waxyaabaha markaasi kaasoo wajahi kara mashaakilaadka arrinta labaad waxa uuna leeyahay qoraaga buugani master maxwell oo la rabo inaan hibadeenna ku kabno laanteedna aanan socon karin waxaaweeyaan jacaylka aan u qabna shay ama inaan shaqadaasi aan qabanno ay tahay waxyaabaha na kala saaraya annaga iyo dadka caadiga a waxaaweeyaan heerka uu gaarsiisan yahay jacaylka aan shaygaasi u qabno sidaa daraaddeed mar walba oo waxaasi aad hilow u qabto ama aada rabto inaad gaarto waxyaabaha ugu horeeya ee aada samaynayso waxaana barkow ka ah inaad isaga fogaato dadka negatiifka miiran ah oo markaad dhamacday inaad tallaabo qaadaba ku dhahayo ah meeshaasaa isku aadin war ma waalanta saasa samaynan dadka noocaasoo kalinta ah ee mar walba waxyaabaha negatiifka keliya ka fikira noloshaada ka saarkana fogaaw arinta saddexaad ee aad u baahan tahay inaad hibadaada ku kabto qoraaga buugana uu nala wadaagaya waxaana barka saddexaad kaga jira in aada ima la imaato hal abuur hal abuurka waxauu leeyahay waa tallaabada koobaad ee guusha sidaa daraaddeed ma loo so, baahno fikir dheeraada mar walba inaad sameyso sababta aa fikirka dheeraadka ah iyo ku-xeel dheeraanta fikirka oo afar iyo labaatan sac shey aad ka fikirta oo aada aada uga cabsato waxay dilaysaa ayuu leeyahay hal abuurkaada sidaa daraadeed waxaan u baahannahay ayuu leeyahay in aada la imaato ku dhac وحلى يراد إن أتكون عكرت يعني أو أتكون يرنكرت إن أتسمى يسو حديك لو حد نقول إيساء هاي وحلى فراشة أما باشان ليراد بالامبالستا أمر بكفكرة في إن أي بحضو. لكن حدنا ماشي أنا كبي أو كل عيان الله مركا مبادرة وحويان إن الله ذا الشيء عن إن أتكون عكرتيد وحل بقى كذا إما دنا مركزي أدوجيه كرتيد أردت أفراد قرعة بوجاني waxla yahaahdo concentration ama shayga aad qabanaysa inaad sugto xoog badanna aad gelayso a tarkiis <muchas> ayaa lagu yihahda af carabiga tani waxay ka dhigan tahay micnaheeda in awooddeena iyo energiga aan leenahay aan meel isugu geyno si aan u xaqiijino natiijada aan ka rabno inay waxaasi kasoo baxaan waana meesha ay guishanaoga dhowdahay sidaa daraadeed hibo kaliya ayaan leeyahay kuma anfacayso haddii hibadaasi aysan wadanin in aad wixii xoogga saarto oo juhdi badan aada geliso haddaysan wadanin keligeed kuma anfacaysa ayuu leeyahay arrinta shanaad ee uu nagala hadlaya waxaa weeyaan inaad diyaar garow samayso ficil walba ama shaqo walba oo aan qabanayno waxaan u baahannahay in ay diyaargarow badan ay wadato hadii diyaargarow badan uusan jirin micnaheeda waxay ka dhigan tahay oo ku fashilmi doona arintaasi sababtaa shaqada dhexdeeda ayaa waxay noqon doontaa inaan ku dhex diyaargarowno halkaasna maxaa ka imaanaya ceebo badan ayaa naga soo wajahaya oo halkaas ka imaanaya sidaa daraadeed waxa ina leeyahay waxaa loo baahan yahay inaad diyaargarow la imaato sababta diyaargarowgu wuxuu hoos u dhigayaa cadaadiska inaad go-aano saxa qaadato oo mar hore ayaad waxaan usoo diyaargarowday sidaa daraaddeed go-aano saxa ayaad ka qaadan kartaa markaasi sidaa daraaddeed waxaa ina leeyahay muhiibada keligeed micno kuama sameyn karto haddii diyaargarowgaagu uu aada u hooseeyo arrinta lixaad ee maxwell uo nagala hadlaya waxaa weeyaan tababar attadriib wax loo yaqaano training waa inaad tababarataa mar walba aqoontaada siyaasataa mar walba aada koorsooyin iyo waxyaaba aada ku horumarinaysa xirfadaada aada qaadataa sababta adduunyada hal meel ma wada taagna tusaalehaan haddii aada tahay nin kamaramana ama nin editora oo mar mararka ka mida bartay xirfaddaasi haddii aadan mar walba ku tababaranin koorsooyinkai ugu dambeeyey waxyaabihii ugu dambeeyey ee soo baxa kaamaradihii ugu dambeeyey ee soo baxa oo aadan tababarkaasi joogteynin inaad maalin maalmaha kamida baratay oo aad kuhorso qaadatay keligeed waxba kaama aanfaciysa ayuu leeyahay sidaa daraaddeed waxa u baahanta u ley si aad xirfadaada u hormarisid in aad la imaatid wax la yiraahdo tababtababraa wuxuu kaaga baahan yahay inaad dadaal dheer aad bixiso si aad guusha ama meesha aad u socoto aad u gaarto nambrka todobaad ee uunala wadaagaya qoraaga bugani maxwell waxa uu leeyahay wax loo yaqaano sabar ayaa lagaaga baahan yahay sabarku micnaheeda waxay ka dhigan tahay waa waxa kuu horseedi kara in aad ka gudubto marxaladda fashilka ah oo aada u gudubto marxaladda guusha ah sababtoo ah silsiladaha ama guulo yaryar oo isku xiga oo aada u sabartay ayaa ugu dambeyn waxay isu bedeli karaan guul weyn marka waxaan ka qaadanaynaa aragtidaani ama uuna leeyahay suuragal ma ahaa hal mar adigo hibala oo kalaya inay guusha kugu soo booddo laakiin guusha waxay u baahan tahay inaad xili dheer geliso sabar badan ayayna kaaga baahan tahay arinta sideedaad ee qoraaga uuna siinay waxaa weyaan waa inaad geesi tahay geesinimu marar badan waxyaabaha guusha naga hor istaaga waxaa kamid ah inaan ka cabsanayno inaan fashilano sababtaasi darteed ayaana fashilka noo keenaysaba inaan talaabo qaadn waaan isleenahay amaad ku fashilantaa ama waxkalinta kaaga soo baxaan waxyaabahaasoo dhan marka waxa uu leeyahay si aada hibadaada guul uga gaartid kuguma filla keligeed haddii aadan geesinimo lahayn sidaa daraaddeed waxaad u baahan tahay inaad la imaato geesinimo weyn geesinimadaasi oo kuu gaarsiin karta xirfadda gudahaada ku jirta inaad bannaanka keeni karto nambarka sagaalaad ee uuna siinaya qoraaga bugan waxa uuna leeyahay waa inaad waxbaran kartid qof waxbaranaya inaad taa qaabiliyati tacalum oo micnaheeda ay ka dhigan tahay waxbarashadu sideedaba ma dhammaato maalinta aada dhalatay ilaa maalinta aada dhimanayso wax soconaaya weeyaan sidaa daraaddeed si aada u horumariso xirfadahaaga u horumarisa hibadaada islamarkaana oga sal gaartid mar walba waxaada u baahan tahay inaada u furfurnaatid

istimraariyeleh ama continualityleh oo micnaheeda ay ka dhigan tahay in aada hore usii socotid namberka tobnaad ee uuna siinaya ninka la yihaahdo maxwell waxauuna leeyahay waa inaad shakhsiyad leedahay personality waxla yihaahdo oo micneheeda ay ka dhigan tahay haddii aadan shaksiyad lahayn keligeed hibada waxba kuma tari karto waa in aad marka shaksiyadaada ku hareereysaa si aad u dhisid iyam

taasi waxay mar ka dhigan tahay marka mar walba oo u wax raboodo waxaa uu helayaa dadka uu kala xiriiri lahaa oo hode oo horay uu u dhistay dadkaasi ama saxiibo hore oo uu samaystay marka cilaaqaadkiisa ay wanaagsan yihiin si aad guulo badan u gaarto waxaad u baahanta uu leeyahay cilaaqaad boosa tifa inaad dadka la leedahay taasi waxay ku gaarsiin kartaa inaad horumar wanaagsan samaysiid arinta labiiyo tobnaad ee qoraaga buugga uu nagala hadlaya waxaa weeyaan mas-uuliyad wax la yidhaahdo waa inaad mas-uuliyad qaaddaa mas-uuliyaddu waa furaha guusha responsibility waxaa lagu yidhahdaa afka qalaad taasoo micneheeday ka dhigan tahay qofku waa in uu mas-uuliyaddiisa asaga xambaaraa isla markaana uu isku dayaa kalsoonida dadka kalinta sidai uu u heli lahaa ama uu u kasban lahaa qodobka ugu dambeeya waxaa weeyaan inuu yaqaano qofka sida loo shaqeeyo azatim waana qodobka saddex iyo tobnaad ee qoraaga buugani uu ka sheekeynayo waa inaad tim la shaqayn kartid koox waa inaad la shaqayn kartid u dulqaadan kartid midkooda wanaagsan midkooda cun midkooda dhiilinayo mid walba goonidiisa aada u caawin kartid markaasi ayaad guushaada ay dhowdahay ee qof keligiis duul ah ee keligiis gooni u socda micneheed waxay ka dhigan tahay guul ma gaari karo marka qoraaga buugga la yihaahdo hibada keligeed kuguma fila oo u qoray ninka layihaahdo john c maxwell waxa uu noo sheegayaa sabarka inuu yahay cunsurka ugu muhiimsan ee guusha ku gaarsiin kara hibada keligeedana aysan kugu filayn sidaa daraaddeed aada u baahan tahay in aad arinta aada rabtay inaad ka miro dhaliso aada go-aansato islamarkaana aada joogtayso adiga oo u dulqaadanaya jallenj walba oo kaaga imaanaya guusha laguu sheegayan micneheeda waxay ka dhigan tahay waa silsilad dadaalkaagii oo mudaba soo socday iyo guulo yaryar oo aada gaartay kuwaasi oo aada ku gaartay sabarkaaga haddaba waxa ugu weyn ee buugga uu noo soo koobayo saddex iyo tobanka qodobna uu ka hadlaya waxaaweeyaan in hibada keligeed aysan nagu filayn sidaa daraaddeed aan u baahannahay saddex iyo tobankaani qodob in aan maankeenna ku hayno islamarkaana aan horumarino haddii kalinta oo aan ku fikirayna hibada keliya ayaa wax walba ku gaarsiinaysa micnaheeda waxay ka dhigan tahay in aan lafca toobin ku hayno waaad ku maadsantahay dhegaysiga barnaamijkeenna mar kale iyo ka mid ahanshaha daawadayaasha barnaamijka buug iyo faa'iido intaan markaa la kulmayno waxaan idinkaga tegayay sidaas iyo nabadgelyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu